بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملاحظة شرفت للمرشحين تا هلك مدحوينة بعد الصحافة دمان شعب كسوما لدنا لجوكتين وحان جعلنا ما انتا إن إذن لو ذاقنا سيدا سوكالي أرميه سغالة تبنكي كدعي دمان وحا لحرير الدور شوينك waxaan rabaa inaan ugu hormariyo sida aan hore u sheegnaba mudaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaalida dhammaantood ay leeyihiin mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada lama farageli karo dowladana waxa waajib ku ah inay ilaaliso laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro isku day qaarajin dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweyn ay ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in la isku dayo in la dilo meeshaas dadaa ku dhintay dadaa ku dhaawacmay hantiyaa ku burburtay ummad ayaa la argagixiyey welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin موقف كاني هي مبدا اني هي حقوق دي ان اتاغن ان شاء الله او اهد ان او صورة قالوا بنام بح نبادات او دادك سوماليات فكر كودا اكو عبران او كدع دون اسم قوبتي محي اهاتو العرق لدي درجتك دحسون ان شاء الله تبارك وتعالى ما انت الجمعة marka dadka Soomaalida meel ay joogan waxaan ugu baaqayna inay ka soo qayb qaataan haddana maanta xaqiiqii weyno lixdan iyo dhowr sano kadib inaan banaan bax nabadad qabanno macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktatooriyad iyo xoriyad la dagaalan iyo dowlad burburin dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadiida ugu horreysana waa xoriyaadka dadka xurriyaadkaasna waxaa kafaala qaaday sharciga dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo arrinta labaad oo taas la xiriirta waxa waaye dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka shaqaynayaan dowladnimada soomaaliya inay dhisanto una dhisanto si nabad ah isfaham iyo ilaalinta sharciga ama sareynta sharciga ama dastuurka marna wax kuma raadinayaan dagaal iyo in cid kale dhibaato gaarto waxaadna ka gara kartiin annagoo joognaan kuraasta ka tagnay oo awood u leh in wax hadda dhacayo wax ka badan aan samayno waxaan dooranay waxa dastuurku noo ogol yahay inaan ku ekaano fursad siino dadka Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan cidday doonaan ay doortaan lanala shaqeeyo taas ayaana dhacday mabda'aas مبدأ عصوب معها ومتشل أنا من سنين ما أنت وآمن سنهاي بر وآمن سنهاي وعلى نولانينا وعلى دمانينا دتك الويرينا وحن آمن سنهاي ما لنتي قرن نمد الصومالية الأساسية حرية اللقاضي مبدأ أسدي لغو أتكي سلهاي وفرقلين تعيدا كو إيسان إمالهين ما أنت الصومالية ماشا ميل عن هين جوغله مركب ما أقول آكرنو 30 sano oo burburan kadib in haddana ay timaado in sharciga loo hoggaansami waayo awoodda dowladnimada lagu takri falo doorashada meesha ay ka baxdo waxaan rabaa inaan idiin sheego cidaan u wakiilanay hadalkeenna iyo aragtideenna oo annaga naga turjumayso oo warka hadda aan sheegayna war khilaafsan intay sheegto annaga noo nisbay karta ma jirto warkaas in la fahmaan umalayna waa golaha maxaleera golaha murashaxiinta qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta qof aan xil u haynin murashaxiinta aan ka tirsanayn afayeen aan u ahayn ayaa hadlay annaga dhiiggeena looma banaysa karo waxaan u malaynayaa aragtidaas waa cadda midda labaad waxa waaye midda saddexaad waxaan rabnaa inaan u mahadcelino
labada madaxweyne goboleed madaxweyne Saciid Maxamed Dani Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne Axmed Madobe informationka iyo mawaaqifta Soomaalinimada dadnimada leh oo ay la wadaageen dadka Soomaaliyeed oo aan hore caado u haajirin aad iyo aad aan uga mahadcelinayna waxaan aaminsanahay inay tahay mawaaqif adkaynaysa dowladnimada Soomaalinimada iyo in laga run sheego geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashada waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka saddexaad waxaa wada ogtihiin madashaan waxay soo dhaweeyeen heshiiskii 17 September oo ka dhacay dhuusamareed qayb kama ahayn kuma qanacsanayn waxa lagu soo heshiiyey dadka danleyda ah oo doorashada galaa iyaga ahayn oo ahayd in laga tixgeliyo mana dhicin laakiin haddana waa soo dhaweeyeen waxay u soo dhaweeyeen heshiis jacayl ay u soo dhaweeyeen waxaan aragnaa 17 September inay sii dhimanayso waxayna u sii dhimanaysaa in realityga la iska indhatirayo aan la rabin khaladaadkii iyo waxyaabihii ka maqnaay oo ku jira in la xaliyo inaan la rabin waxaan aragnaa dalka asal ahaanba inaan doorasho loo wadin ee loo wado in lagu haysto xukun askari ama xukun military waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay ciidan noqdaan military boolis nabad sugid iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamada xabsiyada waxay ku dhisan yihiin sharci waxay ilaaliyaan mabaadi dowladnimo mabaadidaas hadday ka leexdaan fal kastoo ay geystaan waa dembiilayaal marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno shalay iyo maanta ciidanku isma bedeli karo maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay mabda ciidanka looma adeegsan karo waxaan sharciga waafaqsanayn intaas waxaan rabaa inaan sii dhaafsiiyo maanta waxaa su-aal weyn ka taagan tahay ciidanku iyo hoos tagaa oo amarka qaadana ilaa madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday madaxweynaha ayaa ataliyaha guud ee ciidamada madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday sharcigu wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu xafiiska joogayaa 4 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo marka 4 sano waa dhammaatay yaa u taliya marka oo waxaan dhacaya mas-uuliyadeeda qaadaya hadday dhacdo ruux waqtigiisii dhammaaday inuu amar bixiyo khaldan qofkii amarkaas fuliyey iyo qofkii sameeyo dembigood waa laba laabmaya waxayna noqonaysaa dembi ku talagal iyo ujeeddo loo galay arrintaas waxaan leenahay waa arrin khatar ku ah qarannimada Soomaaliya inay sii socoto dowladnimada inay sii socoto waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dowlad xoog ku dhisnaa kartaa ma jirto tajaaribta adduunkaana tustay annagaa hore usoo marnay dowlado badan oo afrikaanaha soo maray kuwa carabaha soo maray kulli waxay ku dambeeyeen meel aan fiicnayn marka waxaan ku laabanaynaa tii hore mase waxaan saxaynaa khaladaadka dhacaya maanta annagoo ujeedna waxaan saxaynaa khaladaadka maanta jooga waxaan ilaahay uga mahadcelinaynaa maanta inaan joogno xilli aan saxi karno maxaa yeelay khibrad waxaan u leenahay wixii soo dhacay oo dhibaatada ahaa iyo burburkii marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waa inay u hoggaansamaan sharciga faraha kala baxaan siyaasadda ciidamada qalabka sida dhammaantood waa inay u hoggaansamaan sharciga kala baxaan siyaasadda faraha waxaan rabnaa inaan u mahadcelino dhalinyarada Soomaaliyeed ee diiday inay fal dembiyeedka la amray ay ka qayb qaadato baal taariikha oo dahabi ay ku qoran yihiin waxaana u aragnaa waa inay ka qayb qaateen dhismaha qarannimada mushaara lay siiyey askara layga dhigay dowladnimo kuma dhisantay intaas dowladnimo waxay ku dhisantahay aragti falsafad iyo waxay ku dhisantahay mabaadi sharci dowladnimo ku dhisantahay marka waxaan rabnaa inay u laabtaan waxa saxda ah waxaan rabaa inaan u gudbo madasha murashaxiinta dhammaantood waxay jeclaa lahayn berri doorasho in la qabto berri dambe iska dhaaf berri in la qabto
لكن إنه نغطوا دورة شحرة أو حلالة أو لقوا دقيق بعدك أنا مسنة حل أنت خلافاتك كذا شيء هشيسكي 17 سبتمبر ما لين بما لين تقدم بيس خلاف واسيف وقاناي ما أنت وحي تاقنتهي دولة قبل هذا شلا قيبك إنا إيرادان كما قيب قلين تاس وحي كوس قرأي نيسا دورة شدي إنا يسان لعين مركو واحد اسوي ديسا كلافوغا شدا يا مسولكا يا لربا دلكا إنا اسكو هاي يا لربا دتكا إنا اسوكينا يا لربا دتكا إنا اسو تنازلية يا لربا مسولة دا سوي سارنت وحان أمالينا إنا دنجاب يقبها نينا وحان ربنا دتكا صوماليات ما أنت وعمالين مهينة وحاسة ما يسمعي تاريخ صومالية لابد دريغة نوفورا دريغة شرع أن كدنا إنا مرنو إيا كان كلاو صحضا أو ديمقراطية حكم وناقة إسو تنازلك إنا المرنو لابد أصانو إنا كلا دورا وحان هو إنا دورا إنا مثك كلا أبوود فربضا إيا هب فربضا إيا عيدا فربضا إيا دغالة فربضا حق اللغو مفيري دولة نمد اللغو مفيري وحالو فيري مبادئ دا يكون لسانت markii anaga ka duuleyna mabaadiidaas dawladnimo anaga ka duuleyna adkaynta sharciga anaga ka duuleyna wada jirka umada Soomaaliyeed waxaan leenahay madaxda halkan joogta waxay qayb ka soo qaateen dhisidda qarannimada haddana waxa laga maarmaana ayaga iyo dadka kale oo muhiimka inay qayb ka qaataan madaxda inay qayb ka qaataan maxay la dadka soo bilaabay waa ku kala tageen waa ku kala aragtida wanaadeen وقت جاني وياه النجا عن فرق الله. آدي يا رب ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.